kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal daawadayaal kuna soo dhowaada barnaamijka tabantaabo oo ah barnaamijaanu kaga hadalno wararka iyo waxqabadka la xidhiira howlgalka midowda afrika ee soomaaliya atmisa qodobada barnaamijkeenna ugu door karonna waxaa ka mid a atmis oo ugu hambalyaysay soomaaliya guusha ay ka gaartay xubinnimada golaha amniga ee qaramada midoobay booliska dembi baarista hir shabeelle oo lagu tababaray baaritaanada faraha madaxa admis oo booqday ceel jaalle si uu u qiimeeyo amniga iyo diyaargarowga howlgallada iyo admis qaramada midoobey iyo dowladda federaalka ee soomaaliya oo xusay maalinta deegaanka adduunka golaha guud ee qaramada midoobey ayaa soomaaliya u doortay inay xubin aan joogto ahayn ka noqoto golaha ammaanka ee qaramada midoobey muddo laba <laughs> sana ah oo ka bilaabanaysa kowda januwari akunoasoomaaliya ayaa heshay codka aqlabiyadda ee saddex meelood oo laba meel ee loo baahnaa kadib cod qarsoodiya oo ay ka qayb galeen dowladaha xubnaha ka ah golaha guud oo ka kooban boqoiyosagaahanyosaddex waddan kadib markii ay helaan codadkii caqlabiyadda ee saddex meelood laba meel iyo codadkii ugu ballaarnaa dalalka denmarg griiga bakistan banama iyo soomaaliya waxaa loo doortay xubno ka tirsan golaha ammaanka muddo laba sana ah oo ka bilaabanaysa kooda janaayo laba kunshan iyo labaatanka waxaan u hambalyeynayaa waddamada haatan loo doortay inay xubno ka noqdaan golaha ammaanka waxaana cotiryaasha uga mahad celinayaa

<applause> بدبادة ده دد كيدا واركن قصة عبسان دورشادة سوماليا ايا دبس عضاي قولا كلا او وحكو اولا او اي سوماليا جارتاي مددد ويد كواس كم كمي ديهين كمي نغشادي اروركا بلشادة باريغا افريكا قادستي حايراد دهوبكا اي صدنكا سانا سارنيت سوماليا تاسي <applause> او قرامدا مدوباي اي كوسو روكتاي سوماليا اي عفنتي دين تاقاري سي افر لبعشن بليان اي دولار تاسو بانكا دونكا اي هاي ادا اي مف اي guushan ayaa qiraal u ah horumarka soomaaliya ay ka samaynayso dowlad dhisidda xasiloonnida iyo diblomaasiyadda caalamiga ah maadaama ay soomaaliya haatan noqotay xubin cusub oo ka tirsan golaha ammaanka ee qaramada midoobey waxay fursad u yeelan doontaa inay door weyn ka cayaarto horumarinta nabadda iyo amniga adduunka gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo latacaalidda amnidarrada howlgalka midowda afrika ee soomaaliya admis ayaa dhowaan maamuusay ciidamo ka tirsana kuwa burundi oo dhammaystay muddadii howlgalkooda iyagoo adeeg heer sare ah u qabtay howlgalka taliyaha ciidanka ee qaybta shanaad ee admis gaashaanla sare hatugimana ayaa guddoomiyey xafladda abaalmarinta oo lagu qabtay saldhigga ku yaalla garoonka diyaaradaha jowhar ee dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa munaasabadda ka qayb gala wakiillo sarsare oo ka socday admis iyo xafiiska taageerada qaramada midoobey ee soomaaliya unsoosa

أسلوب تأيموتيين إيا شاقادة وناكسن إيا عيدا تاس وعاوني سادادك الصوماليات وحانا سود ويني ناكوا مسولي ذاس إذي كلاو ريغيا وحانا كعو سنينا إن يكسي أنبقى دان هوشا هالك أدوى تكتين ولي بس يكو دهان ديرانان إيا وحي إيمانيا ينحل حساسية وانصومالي عن صوماليا عاويني إنو حل إذا إيه ماذا قرنك الصوماليات إلاو إيه ريغيا سلدقيد ملتري إيهوري تاس أيان كينيسا sababta aan uga rabnay iyaga inay hoolahooda u gutaan si xirfad leh sarkaalka unsoos u qaabilsan dhanka maamulka ee gobolka gagana banjara ayaa uga mahad celiyey ciidanka difaaca qaranka burundi ee b n d f nafuurnimadooda iyo sidaay uga go'an tahay gudashada waajibaadkooda taas oo suuro gelisay inay gobolka ka fulaan howl bini aadannimo oo muhiim ah أنصم إيو حبنها كوحا دالكا وحي أغاما ناقيا نقوتدان إلا تلياشا قيبها شاقدو ذي أي كتاقيرين أنصوص أنصم إيو حبنها كوحا دالكا إيو كوحو لان أرمها بين آدين مدى عيداً كدفاع دفاعا غران كا بروندي وحي كا غرب شاقين أيين عيدان كا أمنيقا سوماليات يغو إسلافو ليهي هول جرأة أو حد دي ديو هالستا الشباب لغونا إلالنا يو أمنيقا دتك كا ديغان كا يو دويين كا مهيم ciidamada b n d f ee haatan uu u soo idlaaday waajibaadkooda ayaa yani la keenay dalka bishii mey labakunabaatan iyo saddex waxayna haatan dhammaysteen muddadii howlgalkooda soomaaliya burundi waxay ka mid tahay dalalka ay ciidankoodu joogaan soomaaliya iyagoo ka garab shaqaynaya kuwa jabuuti ethoobiya kenya iyo uganda si dal kasta uu u xajisto nabadda iyo xasiloonida waa in ciidanka mas-uulka ka ah sugidda sharciga iyo kala dambaynta lagu qalabeeyaa islamarkaana la siiyaa tababaro si ay hawshooda ugu gutaan si wax ku oola mid ka mid a xirfadahaasi udubdhexaadka u ah baarisdembiyadeed waxtar leh ayaa ah ukuurgelidda iyo qiimaynta faraha ciidanka dambibaarista soomaaliyeed ee ku sugan hirshabeelle ayaa qaatay tababar deg deg ah oo shan maalmood socday oo lagu baranayay baaritaanada faraha iyo ururinta caddaymaha siminaarka waxaa fuduudeeyey qaybta booliiska howlgalka midowda afrika ee soomaaliya admis ee ku sugan saldhigga militari ee garoonka diyaaradaha magaalada jowhar dembi baarayaasha ayaa la baray nidaamyada caadiga ah ee baaritaanada goobaha faldembiyeedka hanaanka diiwaan qorista ee saldhigyada booliiska iyo ururinta iyo kaydinta raadka faraha ee lagu xifdiyo keydkooda amni

fikirna la yimaadaan maskaxna la yimaadaan markotoobar ka dhammaadani waxyaabihii lasoo maray ay si daaragti howshooda uu gutaanoy ku camal falaan ummadani ugu shaqeeyaan naftoodana ugu shaqeeyaan ka qaybgalayaasha siminaarka ayaa bartay xeelado saameyn leh oo la xiriira ururinta raadadka faraha ee oogada meelo kala duwan oo faldembiyadu ka dhacay sawirada faraha si loo raadiyo aqoonsigooda hormuudka tababarada ee booliska admise magaalada jowhar enesti agbo ayaa carabka ku adkeeyey qiimaha tababarkan uu u leeyahay demmi baarayaasha ka tirsan ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuuna xusay ahmiyadda ay leedahay horumarinta awoodda ay ciidanka booliiska soomaaliyeed u leeyihiin inay fuliyaan baaritaano dhammaystiran tababarkan ay maanta qaateen wuxuu ka caawinayaa inay xaliyaan falaldembiiyada si haddii qof dil geystay qof geystay dembiye kale oo goobta dembiga raad uga tegey ay dembabaarayaashu aqoonsan karaan raadka faraha una barbardhigi karaan faraha tuhumanayaasha awoodna ugu yeeshaan inay aqoonsadaan cidda dembigaas geysatay mid ka mid a kaqaybgalayaasha tababarka oo lagu magacaabo cabdulaahi maxamed cismaan oo ah sarkaal booliis ah oo hirshabeelle ka hawlgala ayaa ka mahad celiyey tababarkani

admis waxay u xil saarantaha inay tababarro karaan dhisid ah u fuliso ciidanka booliska soomaaliyeed si loo xaqiijiyo geedi socodka kala guurka ah oo si habsami leh ku dhacaa maadaama ciidanka amniga soomaaliyeed ay la wareegayaan mas-uuliyada amni oo dheeraada marka waxaan rabaa admis inay sii labajibaarto treeniada badan ay sii wadaan inay sii labajibaarto waan ugu mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad waanugu mahadcelina waxaan rabaa oo kaleeto halkan ciidanka treiningka la siiyey

wakiilka gaarka ah ee midowda afrika ahna madaxa admis denjhire maxamed alamiin suwef ayaa booqday salhigga militari ee ceel jaalle si uu qiimaeyo xaaladda howlgallada ee halkaasi ciidamada ku sugan ceel jaalle waxaa si wada jira u ilaaliya ciidanka uganda ee admis iyo kuwa qaranka soomaaliyeed madaxa admis ayaa aalaaba safarra ku kala bixiya deegaanada uu howlgalku ku sugan yahay si uula kulmo ciidanka islamarkaana u dhex galo hogaamiyeyaasha bulshooyinka soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka soomaaliyeed waxaa danjiro sweef ku wehliyey safarka madaxa howlwadeennada militeri ee admis sarreeyo guuto kindu gesu iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare danjiro sweef ayaa uga mahadceliyey dadka deegaanka taageeradooda ku aadan admis iyo ciidanka amniga soomaaliyeed wuxuuna ugu baaqay inay la socdaan dadaalada amni ee gobolka ka jira sii wada taageeradaas sida wadaagista xogta si haddii ay yimaadaan wax laga shakiyo aad ula wadaagtaan ciidamada qaranka soomaaliyeed nagu soo wargeliya wax kasta oo aad ka shakidaan deetana waxaan awood u yeelan doonaa inaan idin taageerno sugno amnigiinna islamarkaana idin ilaalinno taliyaha qaybta koowaad ee admis sarreeya guuto antoni lugwago ayaa intaasi raaciyey in xiriirka xoogan

ageero si wax looga qabto baahiyaha asaasiga ah ee dadka deegaanka madaxda sharafta leh waxaan odsacan ugu jeedinaa dadkaan meeshaan fadhiyo aada u jeediin dhibaato badanay qabaan waxaa ka mid ah haddeertaan qof kamid ah oo habeenka hadduu mfool noqdo xamar ma aadi karo waddada wax u fadhiya al-shabaab badiina waa kacsan tahay doollama raaca karo marka waxaan rabnaa inay duulamaadka ay noo fududayso amasom oo eerburadeeda saaniga oo dadka oo xanuunsan ama dadka dhaawac naqdo si noogu fuudaado duulamaadka admis iyo shirkadda bankroft global devloment ayaa qabanqaabiyey adeeg caafimaad oo bilaash ah oo loo fuliyey dadka deegaanka si ay u helaan daaweyn iyo daawo ay kula tacaalaan xanuunno kala duwan oo dadkaasi ay ka cabanayaan admis waxaanaga dhexeeyo haqo aad dga waxay naga caawiyaan dhinaca caafimaadka waxbarashada waxay bulshada arrimo bulsha ku saabsan kulligooda waa naga caawiyaan intii tankooda eh tabartooda ah marka waxaan leeyahay saaxiibkayna ama ambashatorha hadda noo yimid waxaan u sheeganaa ceeljaalle maal amni eh waaye amnigaasa waxaa sugi ciidamada soomaaliyeed nooc kasta ay ka koowan yihiin iyo ciidamada atmis taliyaha booliiska howlgalka admis hilary sawkanu ayaa hogaamisay wafdi ka socday xarunta dhexe ee admis iyadoo safar ku tagtay kismaayo si ay u qiimayso horumarka -um laga samaynayo howlaha karaandhisidda ee ay wadaan ciidanka booliiska admis aya e admis ayaa ciidamo boolis ah oo kala duwan ka howlgelisay so deegaanada kala duwan ee howlgalka admis uu ku sugan yahay tababarrada la siiyo ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa isugu jira la talin ukuurgelid iyo sidoo kale taageero dhanka howlgallada ah laanta booliiska f b u kuwa i b o s uma suurtagelin inay fuliyaan roondooyin booliiska f b u waxay taageeradooda ugu dambeysay siinayeen kuwa i b o s saaxiibada ku hoolan arrimaha bini-aadannimada iyo ururada kale ee aan dawliga ahayn ee u yimid inay taageero siiyaan walaaleheena ku jira xeryaha qaxootiga iyo kuwa ka sugan deegaanada nugul kano ayaa uga mahad celisay saraakiisha sida firfircoonida leh ay hawshooda u gudanayaan waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa-iideysto inaan u mahadceliyey saraakiisha booliiska ee ku sugan kismaayo iyo bahwadaagteenna kale milatariga oo nagala shaqeeyey sidii aan taageeraha garsho lahayn u siin lahayn ciidamada amniga soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada booliiska soomaaliyeed tababaradan waxay door muhiima ka cayaarayaan awoodsiinta ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo qaabayntooda ku aadan inay noqdaan ciiadan xirfad leh oo wax ku ool ah magaalada dhobley soddon ka tirsan saraakiisha ciidanka kenya ee admis ka tirsan ayaa qaatay tababar socday shan maalmood oo ku saabsanaa ilaalinta shacabka xilliyada dagaalada lagu jiro waxaa tababarka fududeynayey xaafiiska admis u qaabilsan ee ilaalinta shacabka xuquuqda aadanaha iyo arrimaha jinsiga

anshaxa iyo asluubta iyo sidoo kale kahortagga xadgudubyada galmada iyo gabadfalada kale kuwaani waa mawduucyo muhiim ah oo quseya admis mowduucyada kale ee tababarka lagu qaatay waxaa ka mid ahaa sharciga bini aadannimada ee caalamiga ah sharciga xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha gunaanadka tababarka ka qaybgalayaasha waxaa la gudoonsiiyey shahaadooyin lagu aqoonsanayo aqoonta dheeraadka ah ee ay u yeesheen ilaalinta shacabka taliyaha qaybta labaad ee admis sarreeya guuto saf salima rashiid ayaa xoojiyey ahmiyadda in loo hoggaansamo waajibaadka iyadoo la ilaalinayo kooxaha nugul ee bulshada ka tirsan hogaanka k d f ee halkan jooga kama tirsana admis wuxuu quudaraynayaa sara uqaadista xaaladaha nololeed ee muwaadiniinta dalka martigelyaha ah innagoo u mareyna xaqiijinta in howlwadanadeena ay u hogaansamaan shuruucaha <taliha> looga <taliha> baahan <taliha> yahay dhowrista rayidka magaalada beledweyne ciidanka jabuuti ee ka tirsan admis ayaa u dabaaldegay afartan iyo toddoba guuradii maalinta ciidanka qalabka sida ee jabuuti oo la xusay lixdii juun waxaa munaasabadda soo qaban qaabiyey taliyaha ciidanka admis ee qeybta afaraad gaashaanla sare saciid waaberi haruur uu xusay ahamiyadda doorka ciidanka jabuuti ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida soomaaliya munaasabadda weyn awgeed waxaan dib u mulacsanaynaa sida ciidamadeena qalabka sida ay uga go-an tahay baadigoobka nabadda in ka badan toban sano ciidamadeenna qalabka sida waxay tiir u ahaayeen walaalaha soomaaliyeed si ay u xoojiyaan amniga iyo nabadda gobolka waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa wakiillo sarsare oo ka socday admis dowladda iyo qaramada midoobey guddoomiyaha degmada beledweyne cumar cusmaan ayaa uga mahadceliyey ciidanka qalabka sida ee jabuuti dadaalkooda ku aadan u dagaalamidda nabadda soomaaliya iyo taageerada ay siinayaan bulshooyinka ku nool deegaanada ay ka howlgalaan xaqiiqdii ciidamada jabuuti ee horaantii markay soo galeen magaalada beladweyne sanadkii akulowdii dawayaaqadii ciidamada jabuuti waxay aad uga shaqeeyeen bulshada reer baladweyne waxaana xasuus gooni ay ku leeyihiin dhammaan qof walbo joog joogo gobolka hiiraan khaasatan magaalada beledweyne oo xilligaasi ay ku jirtay xaalad adag ee dhanka ammaanka ah sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaateen arimaha gargaarka ee bini-aadinimada ay ugu horeyso markii magaaladan ay ka dhacdo fatahaad oo sanad weliba saameyso dhibaatana ku ah bulshada magaalada beledweyne haddii ahaan leheyd dhanka caafimaadka haddii ahaan leheyd dhanka cunnada dabaaldegyada munaasabadda waxaa qayb ka ahaa gaadoka ciyaar ay militarigu soo bandhigeen iyo obaxdhegis lagu xuseeyey askartii dhimatay jabuuti waa mid ka mid a dalalka ciidankoodu ay ku jiraan hawlgalka admis iyagoo ka garab shaqaynaya ciidamada ka socda dalalka keniya burundi ethoobiya iyo yuganda maalinta deegaanka adduunka oo la xuso shanta juun sannad kasta ayaa looga galoeyahay in kor loogu qaado wacyiga arrimaha deegaanka iyadoo sidoo kalena lagu dhiiri gelinayo sidii loo heli lahaa xalal wax looga qabto dhibaatooyinka taagan ee arrimaha deegaanka howlgalka admis qaramada midoobey iyo dowladda soomaaliya ayaa ballan qaaday inay sare u qaadayaan dadaalada lagu dhawrayo deegaanka si loola dagaalamo isbedelka cimilada halkudhigga sannadkan ayaa ahaa dib u soo noolaynta dhulka la dagaalanka xaalufka iyo u adkaysiga abaarta iyadoo admis ay ku mashquulsan tahay dhimista ciidankeeda haddana howlgalka waxaa ka go'an ilaalinta deegaanka waxaa ballanqaadkan ku aadan dhawrista deegaanka ee admis ay samaysay ka mid ahaa in soddon kun oo geed ay ku beerto saldhigyada militeri ee ay ku sugan yihiin ciidamadeedu ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee midowga afrika sifiyile baam ayaa xusay ahmiyadda dhowrista deegaanka si loo gaaro qorshaha cagaarinta soomaaliya waxaan sidaas aageed garowsannahay in dhowrista deegaanka micno weyn ku fadhido haddaba annagoo dowladda federaalk soomaaliya ku wareejinayno deegaanada muhiimka ah islamarkaana ku mashquulsan dhisidda ciidamadeenna waa inaan sii wadnaa dadaalada dhowrista dib loogu noolaynayo deegaanka E hore, ee aan ka wadna saldhigyadeenna militeri ee hore iyo bulshooyinka soomaaliya waxaa ka go'aan ilaalinta khayraadkeeda dabiiciga ah iyo dhiirigelinta uu adkaysiga isbeddelka cimilada waxayna bilowday iskudayo sida qorshaha dib ucagaarinta soomaaliya wakiil ka socday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo lagu magacaabo cabdiraxmaan barre maxamed ayaa carabka ku adkeeyey ahamiyadda ay leedahay in tallaabo deg deg ah la qaado isbeddelka cimilada xaalufinta iyo wasaqaynta deegaanka waa arrimo walaac leh oo halis gelinaya deegaankeenna iyo qaabnooleedkeenna waana muhiim inaan qaadno fal go-aan leh oo aan kula tacaalayno caqabadahan oo aynaan keliya teenna ugu danaynin balse jiilka mustaqbalka qaramada midoobey ayaa ballan qaaday inay ka taageerayso dowladda soomaaliya dadaalada lagu dhowrayo deegaankaq sadosaay agaasimaha unsoos u qaabilsan taageerada howlgalka ayaa ku deeqday geedo abuur ah oo gacan looga geysanayo dadaallada dib u dhireynta soomaaliya waxaan xusaynaa donating... munaasabadan annagoo wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada ugu deeqeyno geedo abuur ah si gacan aan uga geysanno dadaallada dib loogu dhireynayo soomaaliya dabaaldegga de maalinta deegaanka waxaa Waxa ka mid ahaa nadiifin lagu sameeyey xeebta iyo geeda la abuuray waxaa munaasabadda ka qayb galay kusimaha taliyaha ciidanka admis sarreeya gaasa nadebanka taliyaha booliska admis hilary sawkanu sar wa so iyo wakiilo kale oo sarsare howlgalka midooda afrika ee soomaaliya waxaa ka go-aan xaqiijinta geeddi socodka kala guurka oo guulaysta iyo kubcinta nabad waarta oo ka hana qaada soomaaliya taas oo ay ku naaloodaan dhammaan dadka soomaaliyeed dhegaystayaal daawadayaal waad ku mahadsantihiin sida aad barnaamijkeenna ula socoteen intaynu mar kale kulmi doonno sidaas iyo nabadgelya